deegaan beereedka baroqle ee gobolka bari ayuu saameyn xoogan ku yeeshay ayaxu waxana ay beeralaydu xilligan ku hawlan yihiin sidii ay isaga difaaci lahaayeen ayaxa awooddooduna waxa ay ku soo ururtay in ay beerahooda ku dhex gubaan taayiro xilliyada habeenkii iyo waqtiyada ay qoraxdu kulushahay waa kuwa aan nasan mararka qaarna waxa ay tumayaan daasado si uu uga cabsado shaqarta iyo qaylada balse ma aha mid ku tegaya shaqarta iyo dhawaqa ay samaynayaan oo mararka qaar waxaba ay uga cabsanayaan in uu naftooda halis geliyo maadaama uu aad u tiro badan yahay inti aan muuqaal qabashadeenna ku guda jirnay ayaan dhulka ka weynay meel aan cag dhigno tirada ayaxa awgeed beeralayda qaybtoodna kol hore ayay uga hayaameen dalaggii ay beerteen qaar ka mid a beeralayda puntland ee deegaanka baroqle oo la hadlay muuqbaahiyaha dowladda puntland ayaa ka codsaday dowladda in ay ka gacan siiso sidii ay dalaggooda uga difaaci lahaayeen ayaxan saamaynta ba'an ku yeeshay waxaan keenay beertii inteedii badnayd hadda waan u nacan bahalkii uu fadhiyaa intaa basasha intaad yaanyada baanu ka celinaynaa waxaan ilaahay baa keenay ilaahaygeinuunu dhaafiyaanu ka rajaynaynaa ilaahaydinkiintaa waan haystay intaan maanaan naaseexanin maanaanaan marata cunnadii xataa maanaan cunno fiican maanaan salaada inta salaada laska maanu sooneynin ilaa shalayto ilmi yaryara iyo annaga kulligay wixii meesha joogay waxaan codsanaynaa ciddii wax ka qaban kartaa waxaas ilaahay keenay inay noo timaado nala aragto oo wixii nagala qaban kartaa nagala qabato beeraleydataasu u fadhiyey laakiin waxaa ugu daray ilaa shala galab duhurkii buu noo yimi ilaa saacaddaana waad artaa siduu adduunku ku yahay waxa weye dadkina waa daalan yihiin oo dhaahada cid bay taagan yihiin wixii geed sare saaray wixii geed hoos ulaana saasuu adduunku u fiiqay ilaah bayna ka qaadi kara oo awood leh awalna keenay risaaqadiisana haya ilaah baan ka magangelaynaa shala lama harsan hadda hal isbuuc islaambay baa lagu jiraa beeraha dhexdooda halabeenkii lagu baryaa maalintina lagama hartago waxaa yeelay macnaha rocrac buu imanayaa oo wax istaba joogo oo aan kala go' lahayn isbuuc isbuuc buu markii hore yaami hore noo dhaa lamaalimaandhubalaakiin haddeer shalay labadii gelin waa socday hadda waad aragtaan wax isbedela male aagaga dhinac walbana wuu naga jiraa saasuu u fadhiyaa dhulka masiibo rabaaniya waa ayax waa bahal tiro badan xalka keliya oo ay dadku hayaanin waxa weeye inay qayliyaan daasada garaacaan dhirta gubaan taay rashidaan intii tabar ah hase ahaatee dee ayuxu iyo baaqu wuxuu yahay war baaq gaariga garowga ka soo dhaqaaqa saakay waxba ima qaban karo caawa carmo uu soo hoyanayaa beri subaxna meel uu jaanayo cibdhiga baharkaas la arka waxa weeye waxaan rabnaa meel beeraha xarun u ah oo u dhow oo ay u qayla dhaan dirsan karaaniin in gaadiidkii iyo suntii loogu diyaariyo at least beeralaydii in la siiyo sun lana tababaro sida bahalka loola dagaalamo iyo daawada la siiyo la baro si iyagu maaragtay ay waxay samaysan karaan ay u sameeyaaniin taas beeraha baroqle ee degmada carmo ayaa xilligan waxaa ka jirta xaalad adag taasi oo la soo diristay beeralayda ku dhaqan deegaanka baroqle waxaana inta badan dalaggii ay beerteen mir iyo meerac ku muutaday ayax tiro badan oo ku habsaday deegaanka baroqle maxamed bare siciid maxamed dadaal raadiyaha iyo telefishinka dowladda puntland magaalada carmo